oo shanna ay ka imaanayso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaanayso golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ka imaanaya Senator Abukaato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdi oo ka socda Galmudug, Senator Iftiin Xasan Iimaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Soomaaliland, iyo Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka madaxweynaha gudoomiye waa shantaa xubnood, adiga ayaan kugu soo horjeedanaa. Mahadsanid. Yaa diidan afartan iyo afar xubnood ba xaadir ku ah halkan, afartan iyo saddex way ogolaadeen, hal qof uu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa laajligeed ansaxba ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan mateli lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.